أقار كمدة أوضياشة دقنك الصوماليات أيها وحا أي باق كسو سارين أولاد مركلة كسو عصبوناتي قبل كشابلاد هوسي وحانا أي باق جيديان قيبها كالدواني هلقا سكودة قالما أيها يدو قيبها بلشدنا كعود صدي إنه كقيب غاتان جوجينتا أولاد مركلة كسو عصبوناتي هلقا سي عبد الرساق جامع علمي بلاغ أيها وربحنتان إنه قصو ديري مقالة دي مقدشو xilli ay qayb ka mid ah gobolka shabeellaha hoose ay dib uga soo cusboonaadeen dagaal u dhaxeeya beelo walaalo oo halkaas wada dega ayaa waxa is soo taraya baaqa nabadeed ee ka imaanaya ugaasiyada wax garadka iyo salaadinta Soomaaliyeed ee ku aadan in si shuruud la'aan loo joojiyo dagaaladaasi dadka badan ay ku waxyeeloobeen ugaas Cali Haashi ugaas Axmed iyo Imaam Cabdullaahi Khaliif Roble oo shir jira ay si wada jira magaalada Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa ay ku baaqeen in si shuruud la'aan loo joojiyo dagaaladaasi iyagoona si gaar ah xukuumadda cusub ee Soomaaliya ugu baaqay inay dadaal u gasho sidii u hakin lahayd colaadaasi macnaha dhibaatooyinkan ka jira gobolka Shabeellada Hoose gobolkaasi waa gobol qani ah waa gobol maartay beelo kala duwan ay degan yihiin waa dad Soomaaliyeed meel ay degan yihiin waa ilihii kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya meeshii ugu weynayd weeye Soomaali dagaal iyo dhibaato iyo qaxintii ugu filan way soo aragtay billa aleekum yaan dadka la barakicin yaan la layn dadka yaa guryahooda lagu duulin waxyaalaha qaldan oo la isticmaalayo dadkana ha laga joojiyaan qabaa soona jeedinayaa diyaarnaan in mar kastaba nabadda aan u ololayno haddiise la waayo difaaca nafsi waa lagu qasbanyahay taas waa meeshaas dawladdu dhinaca dawladdu waxay ka baxeen oo ay ku xadgudbeen heshiiskii la saxiixay hadda koor dawladdu waa dhinacii amniga aad iyo aad boqolkiiba boqol ayay uga gaabisay gobolka gobol taariikh la weeye gobol beerley a weeye dad xoolal iyo kala guura ma ahan oo kala ma qraacay oo ceel iyo carshu sugiyaad ma ahan waa dad beerley ah hanti ma guurtaa dad isku aqli weeye oo deris ah madda in la xeeriyo oo dhaqanka iyo aqligu taliyaana loo baahan yahay waxaan leeyahay nabadda iyaan wax lagu doorsanin dad siman oo walaala ahaan nahay walaalnimada ha talidaan leeyahay inaan wax la haraan rabaa adiguna wax la haraa dadka aan kala ceshanno oqoladiina ha hadasho saanu hadlayno hadla isukaana keena qaraar mid aan soo jeedin war dowladda dadka nabad geliya oo ku kala celiya meeshaa controlshi ma kuntiin kala celiya maamul dhabaha la rabaa oo xalaal ah oo dad kala ceshada dadka kala celiyaan leeyahay dowladda kala celiya dhulkaad controlshin dhibaataa ka jirta dowladdu mas-uuliyadda ha qaadato wixii hore ka layacmay waa in dib u socdaan leenahay oo si deg dega dadka loo kala celiyo ku dagaal dhexdeeda Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho